ciyaartoyga Karim Benzema ayaa la filayay inuu ka tagi doono kooxda Real Madrid kadib markuu ciyaartoygan dalab aad u sareeya uu kala kulmay kooxaha ka ciyaara ama ka dhisa wadanka Sacuudiga. Kooxda Barcelona ayaa wali isha ku haysa ciyaartoyga iyo sidoo kale kabtanka kooxda Bayern ee Kimmich kaasoo ay kooxdu isku doonto in la soo wareegto kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya ciyaartoyga Kimmich inuu diyaar u yahay ka tagitaanka kooxda Bayern. Halka kooxda PSG la sheegay inay doonayso kabtanka kooxda Arsenal ee Martin Odegaard kadib markuu ciyaartoygan awooday inuu xilli ciyaareed aad u fiican la soo bandhigo kooxda Arsenal. sidoo kale kooxda Liverpool ayaa la sheegay inay heshay bedelka ciyaartoyga Jude Bellingham halka ciyaartoyga Dani Ceballos uu ku dhow yahay inuu heshiis kordhin u sameeyo kooxda Real Madrid. sidoo kale waxaan eegi doonaa kulanka caawa finaalka koobka Europa League kaasoo u dhaxayn doona kooxaha Sevilla iyo sidoo kale kooxda Roma. Waad salaamantiin asxaabta ku soo dhawaada barnaamijkeena 1 by 1 oo nagu soo qaadano wararka iyo warbixinada ugu dambeeyay. waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyay ee kooxaha. haddii aad ka heshin muuqaalka fadlan like saar subscribe dhex channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aan ku leenahay baraha bulshada waxaad linkeedooda ka heli doontaa qaanada description-ka. ugu horreyntii haddaan ku bilowno kabtanka kooxda Real Madrid ee Karim Benzema ayaa waxaa soo batay wararka sheegaya ciyaartoygan inuu ka tagi doono kooxda Real Madrid sidoo kale ciyaartoygan uu ku biiri doono koox kamid ah kooxaha ka ciyaaraha horyaalka wadanka Sacuudiga. haddaba wadanka Sacuudiga oo doonaya ama sidoo kale isku dayay inuu martigeliyo koobka adduunka ee sanada 2030 ayaa waxa uu rabaa inuu soo iibsado ciyaartoyda ugu waaweyn qaaradda Yurub kadib markii uu soo gashay kooxda ka ciyaarta wadanka Sacuudiga ee Al Nassr in sanadii hore ay la soo wareegto ciyaartoyga Cristiano Ronaldo. sidoo kale kooxdu waxay isku dayday in la soo wareegto ciyaartoyga Lionel Messi halka la sheegay haddana in ciyaartoyga Karim Benzema ay u soo bandhigeen dalab aad u sareeya. haddaba ciyaartoyga Karim Benzema ayaa inkastoo uu kamid ahaa ciyaartoyda ugu fiicneed kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan isagoo ciyaartoygu aan soo bandhigin xilli ciyaareed lamid ah kii hore maadaama uu ku guuleystay xilli ciyaareedkii la soo dhaafay abaalmarino badan oo ay kamid yihiin abaalmarinta Ballon d'Or-ka. haddana kooxda Real Madrid ciyaartoygan waxa uu dhammaan heshiiska uu kula jiro kooxda xagaaga sanada 2024. ciyaartoyga Karim Benzema ayaa waxaa jira in xeer ka mid ahaa xeerarkii heshiiskiisa ay ahayd in ciyaartoygan haddii Ballon d'Or-ka uu ku guuleysto ay kooxda Real Madrid awood u leedahay ciyaartoygan inay si rasmi ah hal sano oo dheeriya heshiiska dhan ugu sameyso. haddaba ciyaartoyga Karim Benzema uu ku guuleystay abaalmarinta iyo sidoo kale ciyaartoyga Lionel Messi ayaa la filayaa in wadanka Sacuudiga uu soo bandhigay dalbiyo aad u fiican maadaama uu wadanku doonayo inuu qabto ama uu martigeliyo koobka adduunka ee 2030 ka dhacaya wadanka Sacuudiga ama isku dayo wadanka Sacuudiga inuu martigeliyo. sidoo kale waxaa la filayaa ciyaartoyga Karim Benzema inuu soo bandhigtay kooxda Al Ittihad qiimo gaadhay ama mushahar gaadhay halkii sano ama halkii ciyaareed 100 milyan oo euro taasoo ay banaanka ka yihiin cashuuruhu. haddaba ciyaartoyga Karim Benzema kadib markii uu Cristiano Ronaldo ku biiray sidoo kale kooxda Al Hilal ay isku day doonto in la soo wareegto ciyaartoyga Lionel Messi waxaa la filayaa sidoo kale kooxda Al Ittihad inay isku day doonto ciyaartoyga Karim Benzema waxay isku day doontaa wadanka Sacuudiga in koobka adduunka ee sanada 2030 ay kula tartanto wadamada Spain, Portugal, Ukraine iyo sidoo kale wadanka Morocco maadaama koobkan aan wali la codeyn sidoo kale la codeyn doono bisha September ee sanada 2024 xilligaas oo ay diyaar u noqon doonto wadanka Sacuudiga inuu martigeliyo koobka adduunka. haddaba ciyaartoyga Karim Benzema ilaa hadda wax go'aan ah muu qaadan. sidoo kale wararka ka agdhow kooxda Real Madrid ma sheegin ciyaartoyga Karim Benzema inuu ka tagi doono kooxda Real Madrid balse waxaa la hubaa kooxda Al Ittihad ee ka ciyaarta wadanka Sacuudiga iyo sidoo kale gaar ahaan wadanka Sacuudiga inuu soo bandhigay ciyaartoygan heshiis aad u sareeya. sidoo kale wadanka Sacuudiga waxa uu soo bandhigay ciyaartoygan sida ciyaartoyga Lionel Messi inuu noqdo safiir ah dhinaca talxiiska wadanka Sacuudiga. isla horyaalka wadanka Spain ee La Liga kooxda Barcelona ayaa wali isha ku haysa ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka Jarmalka iyo sidoo kale kooxda Bayern ee Kimmich. ciyaartoyga Kimmich ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka tago kooxda. haddaba ciyaartoyga Kimmich ayay kooxda Barcelona isku day doonto in la soo wareegto inkastoo kooxda Barcelona ay ku adkaan doonto la soo wareegida balse kadib markii uu ka tagay ciyaartoyga Sergio Busquets oo ahaa kabtankii iyo sidoo kale ciyaartoyga hogaaminaya khadka dhexe ee kooxda Barcelona sanadadii la soo dhaafay iyadoo ay ka horeeyeen ciyaartoyda Iniesta iyo Xavi. haddana kooxda Barcelona waxay isku day doontaa in la soo wareegto ciyaartoy khibrad leh inkastoo kooxda Barcelona ay joogaan ciyaartoyda ayaa la kuwaas oo kooxda awoodi doona inay sii hogaamiyaan khadkeeda dhexe sanadada soo socda ayna kamid yihiin ciyaartoyda Frenkie de Jong, Gavi iyo sidoo kale Pedri. haddaba kooxda Barcelona kadib markii uu soo baxay warar sheegaya kooxda Bayern ciyaartoygeeda Kimmich inuu diyaar u tahay ka tagitaanka kooxda ayay kooxda isku day doontaa in la soo wareegto ciyaartoyga Kimmich oo jira 28 sano. kooxda Bayern ayaa awooday xilli ciyaareedkan in si la yaab leh ugu guuleysato horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga balse kooxdu waxay awooday ama mas'uuliyiinta kooxdu waxay xilka ka qaadeen agaasimihii kooxda ee Oliver Kahn iyo sidoo kale Xasan Saalax Hadzovic waxaana la filayaa kooxda Barcelona inay aragga ka faa'iideysan doonto oo ciyaartoy badan oo kamid ah kuwa ciyaaraha kooxda Bayern ay ka tagi doonaan kooxda. waxaana sidoo kale kamid ah ciyaartoyga Pavard oo la sheegay isaguna inuu la sii galay ama wada hadal ay sii fahmeen kooxda Barcelona. ciyaartoyga Kimmich ayaa la isku filayaa inay ciyaartoyda Marc-Andre ter Stegen iyo sidoo kale Robert Lewandowski ay isku day doonaan inay ku qanciyaan ciyaartoyga toddobaadyada soo socda inuu kusoo biiro kooxda Barcelona
balse kooxda Barcelona ayaa weli ka sugaysa in horyaalka wadanka Spain ee La Liga ay u ogolaadaan ama si rasmi ah u diiwaangeliyaan ciyaartoyda ay si rasmi ah u diiwaangeliyaan ama sidoo kale ciyaartoyda ay kooxda heshiis kordhinta u sameysay iyo ciyaartoyda ay kooxda la soo wareegi doonto oo ugu muhiimsan yahay ciyaartoyga Lionel Messi ay isku day doonto kooxda Barcelona inay soo ceshato kadib markii uu dhamaado heshiiska uu kula jiro kooxda PSG dhamaadka xilli ciyaareedkan. haddaba tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez ayaa doonaya ciyaartoyga Kimmich inuu la soo wareego oo sidoo kale u arkaa ciyaartoyga hogaamin karaya kooxda Barcelona khadkeeda dhexe sanadaheeda soo socda kadib markii uu ka baxay ciyaartoyga Sergio Busquets. sidoo kale kooxda Barcelona ciyaartoyga Kimmich ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ay kooxdu isku dayday sanadadii hore inay la soo wareegto. Barcelona oo isku day doonta inay soo xoojiso khadkeeda dhexe iyo sidoo kale khadka daafaca ama khadka weerarka kooxda ayaa kooxdu isku day doonta inay isla soo wareegto ciyaartoyga Kimmich. inkastoo kooxda Barcelona ay ku adkaan doonto la soo wareegida ciyaartoyga Kimmich, haddana kooxda haddii ay ogolaasho ka hesho horyaalka wadanka Spain ee La Liga gaar ahaan madaxweynaha Tebas waxay kooxda awood u leedahay inay la soo wareegi karto ciyaartoyga Joshua Kimmich oo ka mid ah ciyaartoyda uu doonaya tababare Xavi inay noqdaan ciyaartoyda hogaamin doona khadka dhexe ee kooxda Barcelona sanadada soo socda. dhinaca kale kooxda Liverpool ayaa la sheegay in wada hadal la furtay ciyaartoyga khadka dhexe waa ciyaaraha kooxda Borussia Mönchengladbach Manu Kone kaasoo la filaya ciyaartoyga inuu noqon doono ama bedel u noqon doono ciyaartoyga Bellingham. ciyaartoyga Manu Kone oo ka mid ah ciyaartoyda khadka dhexe waa ciyaaraha kooxda Borussia Mönchengladbach sidoo kale da'diisu ay gaadhayso 22 sano ayaa waxaa la filaya ciyaartoygan inuu noqon doono ama bedel u noqon doono ciyaartoyga Bellingham kaasoo kooxda Liverpool ay isku dayday in la soo wareegto. haddaba ciyaartoygan ayaa la filaya kooxda Borussia Mönchengladbach inay ku fasaxi doonto qiimo gaadhaya 30 ilaa 45 milyan oo euro. sidoo kale kooxda Liverpool ayaa la sheegay ciyaartoygan inay isku dayday ama sidoo kale ay ku haysay xilli ciyaareedkii la soo dhaafay ama xagaagii la soo dhaafay. sidoo kale ciyaartoygan ayaa waday kooxda Borussia Mönchengladbach inuu la soo bandhigo kulamada fiican xilli ciyaareedkan gaar ahaan kulankii kooxda Borussia Mönchengladbach koobka wadanka Jarmalka ee Pokaalka ay kaga badisay kooxda Bayern iyo Eberka. haddaba kooxda Liverpool tababare Jurgen Klopp maadaama kooxda ay dib u cusboonaysiin ku sameyn doonto khadka dhexe ee kooxda sidoo kale kooxda ay ka baxday tartankii loogu jiray ciyaartoyga Bellingham maadaama kooxda Borussia Dortmund ay ciyaartoygan ku qiyaastay in wadahadalka ay ka bilaabmi doonto ama qiimihiisu uu gaadhayo 150 milyan oo euro. waxaa la qorsheynayay in tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp uu la soo wareegi doono ciyaartoy badan inkastoo kooxda Liverpool ay ku fashilantay xilli ciyaareedkan inay kooxda ka qayb qaadan doonto xilli ciyaareedka soo socda koobka Champions League. haddana kooxda waxaa jirta inay isku day doonto ciyaartoy badan oo ka mid ah ama ay kala mid yihiin ciyaartoyga Kone iyo sidoo kale ciyaartoyga McAllister ee u ciyaara kooxda Brighton. xilli kooxda Liverpool ay macasalamaysay ciyaartoy badan oo ka ciyaaraya khadka dhexe kuwaasoo ay ka mid yihiin James Milner, Naby Keita, Alex Oxlade-Chamberlain iyo sidoo kale ciyaartoyga Arthur Melo. isla horyaalka Ingiriiska ee Premier League kooxda Arsenal kabtankeeda Martin Odegaard ayaa lala xiriiriyay kooxda PSG. ciyaartoyga Odegaard oo soo bandhigay mid kamid ah xilli ciyaareedyadiisii ugu fiicneyd sidoo kale ciyaartoygan kamid ah ciyaartoyda ku hogaamisay kooxda Arsenal inay u tartanto horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkan hadda dhamaaday kuwaasoo ay kooxda Arsenal 248 maalmood ahayd kooxdii haysay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. sidoo kale ciyaartoygan gaar ahaan uu soo bandhigay ama uu awooday kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan in dhammaan kulamada uu ciyaaray kooxda Arsenal hadday noqoto kulamada Europa League, Premier League iyo sidoo kale koobabka wadanka Ingiriiska uu awooday ciyaartoygan inuu kooxda Arsenal u dhaliyo 15 gool sidoo kale uu caawiyo 7 gool. haddaba ciyaartoygan ayaa la sheegay in kooxda PSG ay isku day doonto ciyaartoygan inay ku qanciso ka tegitaanka garoonka Emirates Stadium sidoo kale ciyaartoygan uu ku biiro garoonka kooxda PSG Parc des Princes. ciyaartoyga Martin Odegaard oo jira 24 sano ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Arsenal sidoo kale waa kabtanka kooxda Arsenal waxaana ciyaartoygan ka mid ah ciyaartoydii u tartamaysay ciyaartoyga ugu fiicnaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkii la soo dhaafay. Martin Odegaard ayaa la sheegay ciyaartoygan inuu ku faraxsan yahay kooxda Arsenal kadib markii uu ciyaartoygan si rasmi ah ugu soo wareegay kooxda Arsenal sanadii 2021 kaasoo ka soo baxay kooxda Real Madrid. bishii Abriil ayaa la sheegay inay isku diyaarinayeen kooxda Arsenal iyo mas'uuliyiinteedu in ciyaartoyga ay mustaqbalkiisa u soo bandhigaan heshiis kordhin sidoo kale waxaa la filayay kooxda inay soo bandhigto ciyaartoygan heshiis kordhin gaadhaysa ilaa sanada 2030. haddaba ciyaartoyga Martin Odegaard ayaa adag tahay inuu ka tago kooxda Arsenal inkastoo kooxda PSG ay isku day doonto ciyaartoygan inay u soo bandhigto heshiis cusub inkastoo kooxda PSG ay isku day doonto ciyaartoygan inay soo kordhiso inkastoo kooxda PSG ay isku day doonto ciyaartoygan inay la wareegto oo kooxda Arsenal ay ku qancisa inay kaga iibisa qiimaha u sareeya haddana ciyaartoygan ayaa la sheegay inuu ku faraxsan yahay sii joogitaanka kooxda Arsenal maadaama ciyaartoygan uu ka mid yahay ama uu yahay kabtanka kooxda Arsenal. dhinaca kale kooxda Real Madrid ayaa ku dhow ciyaartoyga Dani Ceballos inay heshiis kordhin u sameyso kadib markii ay sanadadii ugu dambeeyay ama toddobaadyadii ugu dambeeyay ay soo bixin warar sheegayay ciyaartoygan inuu ka tagi doono kooxda inkastoo kooxda Real Madrid sidoo kale ay heshiis kordhin u sameynaysa ciyaartoy badan oo ay ka mid yihiin Karim Benzema, Luka Modric, Vinicius iyo sidoo kale Dani Ceballos
balse ciyaartooyga Dani Ceballos oo marka hore la sheegay ciyaartooyga inuu ka tagayo kooxda Real Madrid. sidoo kale kooxaha Ishbiiliya ama Sevilla iyo sidoo kale Real Sociedad Atletico Madrid ayaa hayeen kooxaha isha ku haya ciyaartooygan ayaa la sheegay ugu dambeyntii ciyaartooygan inuu ogolaaday heshiiska uu soo bandhigtay kooxda Real Madrid. waxaana suuragal ah kooxda Real Madrid in ciyaartooyga Dani Ceballos ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo toddobaadyada soo socda heshiis kordhinta uu sameeyay ciyaartooyga kadib markuu ciyaartooygan awooday xil ciyaareedkii hadda lasoo dhaafay ama xil ciyaareedkan hadda gabaabsiga ku jira inuu ciyaartooygan ahaado ama uu ka mid noqdo ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Real Madrid. sidoo kale uu mararka qaar ku kalifay ciyaartooyda sida Luka Modric iyo Toni Kroos inay galaan kursiga keedka kooxda Real Madrid. ugu dambeyntii haddaynu eegno kulanka ugu muhiimsan ee maanta la ciyaari doono kaasoo ah finaalka Europa League waxaa isku hor imaan doona kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Roma. haddaba haddaynu eegno kooxda Sevilla oo ah kooxda ugu awoodda weyn koobka Europa League sidoo kale kooxda ugu badan ay ku guuleysatay koobkan kadib markii ay kooxda awooday in 6 jeer hore ay kooxda finaalka soo gaadhay ay dhammaan ku guuleysatay koobabka. waxay kooxdu isku dayi doontaa inay soo gaadho ama markii toddobaad ay ku guuleysato horyaalka Europa League. kooxda Sevilla ayaa awooday inay soo reebto kooxaha Eindhoven, Fenerbahce, Manchester United, Juventus kadib markii kooxda Sevilla ay kamid ahayd kooxihii kasoo baxay ama kasoo hadhay koobka Champions League kuna soo baxay kaalinta saddexaad ee wareega guruubyada. tababaraha kooxda Sevilla Jose ayaa awooday in kooxda Sevilla uu soo laabiyo kadib markii kooxda Sevilla ay awooday xil ciyaareedkan ama ay kamid ahayd kooxihii u tartamay ama inay ka badbaadaan ulaalabashada heerka labaad ee horyaalka wadanka Spain ee La Liga. haddana kadib sidoo kale kooxdu markay bedeshay laba tababare ugu dambeyntii tababarahan cusub waxa uu awooday in kooxda uu ka badbaadiyo laabashada heerka labaad sidoo kale kooxda ay ka mid noqoto ama ay soo gaadho finaalka koobka Europa League. dhinaca kale kooxda Roma oo hal sano ka hor ku guuleysatay koobka Europe Conference League kadib markii ay ka badisay kooxda Feyenoord ayuu tababaraheeda Mourinho isku dayi doonaa inuu kula guuleysto kooxda kadib iyadoo kooxda ay awooday in kaalinta labaad ay kusoo baxdo guruubyadeedii kaligaas oo ay ka hormartay kooxda Real Betis. wuxuuna awooday tababare Jose Mourinho inuu soo reebo kooxaha Red Bull Salzburg, Real Sociedad, Feyenoord, Bayer Leverkusen ugu dambeyntiina uu soo gaadho wareegga finaalka. Jose Mourinho ayaa isku dayi doonay inuu ku guuleysto koobkii 6aad ee Yurub qaaradda Yurub sidoo kale wuxuu kula guuleysanayay hadduu caawa qaado koobka kooxdii afaraad. wuxuuna awooday tababare Jose Mourinho in 3 kooxood oo hore oo kala duwan uu kula guuleysto koob Yurub. wuxuu noqonayaa sidoo kale tababare ugu horeeyay taariikhda qaaradda Yurub 3 kooxood oo kala duwan kula guuleysta koobka Euro League kadib markii uu awooday inuu kula guuleysto kooxaha Porto, Manchester United oo kooxda Roma noqon doonto kooxii saddexaad haddii ay suura gasho kooxda Roma inay ku guuleysato koobkan.